السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدية ننتهي يا هدية الهوان يتهيبا هدية الديك اللي أدهي لغو مغعابو نغتيف وحا أتهي قف أفرتنا ريمود قني كوة وحنونا بدن يا فشل بدن يا ديباتوني كي نتلمامي دونك بدبادي دونا أرنت كوبان ديغان لهاو نيجاتيف داسكالي وحا كوبادان داسكاسي دفاع جيركو دون يهي كواد وحوك بادا مكا لو ايغا يتايب يدا كالي ديغا نوعي يدا كالي ديغا فرساجكا وقودن بيه لغو سوبيين نوعي يدا ديغا وحا وموچينا يا ديغا لغو مغا عابو او نيجاتيف كوينو يهي ديغا وقود دفاع فيعان تاسو كو سورة قرن إيسا إن حنونة دا جسميكا كو دعاد حنونة بدنكا بدبادو أو جرهان آدانو حنوصان جرهان آنادو حنوصان وحيابا هاي تبادان كيانا حنونكا وحاكمي دا ها دي ويكي ميون سيستم اللي دا هايو دفاع عجيركا اغو ليتو وحا كسو ويراري كرا ميغر أورغانيسان بدن أو باعتا چينو هو وحكو يالينا يو حنونة كو صابايا لكن دي دفاع في عين يهي kuwaas uu iska celinayaa jirkana ma soo gali karaan oo difaaca jirka ayaa inaga qabanaya marka bushaareeyso hadii aad tahay dadka dhiiga noocana leh arinta labaan dhiigan xagga dhimeenka ayuu ugu fiican yahay dhiigan waxaa la yiraahdaa bixiye caalamiya dhiiga oo waa bixiye caalamiya markaas dhiigaas inta badan goobaha cusbitaalada waa meelaha ugu badan ee looga baahdo maadaama oo dhiigaki kale oo dhan u siinayo marka waxaa tahay qof nafa fara badan caawin kara oo dadka kale chaanis kaasad haysataa yacnii dhiigaagu hadduu oo yahay dad badan baad dhiigga siin kartaa oo aad caawin kartaa marka xaggaana sadaqa jaariya inay kuu noqoto haddaad ee ulaniyaysato sadaqay ku ahaanaysaa oo fursadda dahabigaana waad haysataa haddii aad dhiigan marka dhiiga oo hadii aad leedahay arinta saddexaad dhiigani waa dhiigga ugu hurdada badan risaajada lagu sameeya ugu dambeeya dadka dhiigan leh hurdadoodu way badan tahay bay tilmaamayaan hurdada faraha badanina waxa ay keentaa inaad ka badbaado xanuuno badan oo dhinaca dhimirka ku dhaca markastoo hurdadaadu ay badan tahay waa markastoo aad ka badbaadi karto xanuunada ku dhaca maskaxda waalida isku buuqa khaakhaayiraada iyo inaad ahaato qof markaas dee kabaha bixista oo laamiyadaa dhex carara oo dawaqo oo wareera oo maskax ahaan u waasha haddaynu tusaalaha hoos ugu sii daadegno dadka inta badan xanuunsada ee xanuunada waalidu ay ku dhacaan iyo xanuunada isku buuqu dawooyinka loo soo qoro oo dhan hurdaa ku jirta dawooyinka dhammaan xanuunada waalida lagula tacaalo hurda ayaa ku jirta halkaa waxay aad ka arkaysaa dawooyinkaas hurdada ku jirta inay markaa ay tahay qofka in hurdadu ay maskaxdi ay dejinayso ay caawinayso haddaba waxay dhakhaatiirtu tilmaamayaan dadka dhiigan leh waxa ay yihiin dad hurda badan xanuunada maskaxda ku dhacdana kuma badna oo waalida iyo waxaas iyo buuqu kuma badna waa dad degan oo aan cadho badan lahayn oo aan ciyirkaambi lahayn oo aan isku buuq lahayn oo aan kulayn lahayn oo aan darasho lahayn xataa marka karakteriska la eegayo dabeecadahaad waa dad hogaamin noqon karaa la leeyahay oo hogaamiyayaal dad ahaan kara oo dulqaad badan weeyaan ama dadka isku wadi kara ama aan si fudud irritable ahayn aan cadhoonaynin ama dad aan ahayn marka cadho kulul arrinta kale ee dhiigani uu leeyahay waxa weeyaan dadkan dareenkoodu waa u fiican yahay dhinaca gogosha rag iyo dumarba raggana inta badan xanuunka gacsiyariga la yidhaahdaa kuma dhaco haweenkana dareenka gogosha kuma dhaco way ku yar yihiin waa dhiigga ilaa hadda inta la ogsoon yahay ragga leh aan xanuunka gacsiyarida la yidhaahdaa aanay ku dhicin yacnii wuu ku dhici karaa laakiin waa very rare case baa la tilmaamayaa yacnii kaysaska lahayaa aad bay u yar yihiin marka loo eegaayo dhiigaga kale haweenka kale ee iyaguna dhiigan leh ayaa iyagana dareenkoodu yahay mid fiican oo aanu dareenkoodu hoos u dhicin afarta faa'iide ee waaweyn ayaad ku bushaaraysanaysaa
هديدي كان عليه ده هاي انت اصلا كسور ورنا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.